ganacsade Cawil Ibrahim iyo xubno ka tirsan xisbiga kulmiye ee Soomaaliland ayaa tartan ciyaareed u soo gabagabeeyay dhalinyaro taabacsan xisbiga muxaafidka ee kulmiye. Warka muurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya Cabdirashiid Shaaraco. ganacsade Cawil Ibrahim iyo xubnaha xisbiga talada hayay ayaa koob kubadda kolayga u qabtay dhalinyarada ku dhaqan magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay marti sharaf dhalinyaro, aqoonyahan ganacsato iyo dadweyne kale. Waxaana mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay ka mid ahaa ganacsade Cawil Ibrahim, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga, wasiirka wasaaradda warshadaha Soomaaliland Shucay Maxamed Muuse iyo wasiir dowladaha wasaaradda ganacsiga Soomaaliland Maxamuud Warsame Jaamac. sidaa darteed waxaanu diyaar u la nahay inaanu mar kale la garab istaagno taageerada iyada oo midaysan, gaar ahaan caasimadda Hargeysa ee maanta madashan tan bilan inoo soo abaabulay. Waxaanu leenahay dadaalkan aan maanta halkan ka muujiseen iyo cududan aan maanta na tusteen iyo ururkan guud ee aad samayseen aad baa ugu mahadsan tihiin. Sid saxa oo tartan nadiifa ayaan anagu u tartamaynaa haddaan waa xisbiga kulmiye hadalla xajiin leh iyo kuwa dadka ka naxiyana naga maqlimaysaan. Waxay ka turjumaysaa diyaargarowga xisbiga kulmiye ee doorashada 13-ka Noofeembar, iyadoo ay maanta ahayd maalintii saddexaad ee ololaha xisbiga kulmiye. Ilaa iminka oo ay caawa tahay 10-kii habeennimo, xafladaha iyo dabaaldega ayaa si habsamiya uga soconaya caasimadda iyo guud ahaan gobollada kale ee dalka. Tayga ama kubadda kolayga ha noqoto amba kubadda cagta ha noqote, kubado badan baan garoomo badan baanu ka qayb galaa, waanu idinku taageeraynaa. Waxaanu doonaynaa inay dhalinyaradeennu korto oo ay ciyaaraha ciyaaro asluub leh oo wanaagsan, sida caawata aynu joogno kale ay u ciyaaraan. Waqti waxaynu ku jiraa dhalinyaro xaasaasiya, fariin baan idiin farayaa, fariintaasoo ah mustaqbalka dalkan idinka leh, mustaqbalka dalkan idinka leh. Cabdirashiid Cismaan Shaalaco, wararka warbaahinta SBC Hargeysa.